belweynta Muuse Ismaaciil ee degta degmada Ceergaabo iyo gobolka Sanaaga oo shir isugu yimi deegaanka Xaaji Muuse ee waqooyiga Ceergaabo ayaa shaaciyay in deegaanka Laaqiciye ay ku qabsan doonaan shir, waxayna baaq u direen beesha Muuse Ismaaciil meel kasto ay kala, waxayna baaq u direen waayeelka iyo waxgaradka beeraha Muuse Ismaaciil meel kasto ay joogaan, iyagoo ugu baaqay in ay ka soo qayb galaan muddada shirka. bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxay isugu yimi maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii lixaad 2022, halkan waxaa isugu yimi beelweynta Muuse Ismaaciil oo allabari iyo duco iyo qur-aan akhris halkan ku dhigay. waxay kaloo halkan ka iclaaminayaan goobta aanu joognaa waa Xaaji Muuse, waa qadiim, waa halkii deereerku ka soo unkamay. Ilaahay naxariis siinno ka waraabiyo awoowayaan Xaaji Muuse iyo wixii dhintayba dhammaantoodba. intaa kadib beesha halkan waxay isugu timi Muuse Ismaaciil, hadduu dalka joogo iyo hadduu dibadda joogo, dhammaantiiba wuxuu isla qaatay oo halkan ka iclaaminayaa shir ballaadhan oo aya katashi ah oo ay isugu imanayaan bisha 7-aad 10-keeda ka bilaabmaya meesha la yiraahdo Laanqiciye. shirka magaciisa wax la yiraahdaa wadajir. waxaan ugu baaqaynaa meel kasto ay joogaan, Muuse Ismaaciil dal iyo dibad iyo gudaha miyi dhammaan inay ka soo qayb galaan shirka wadajir ee 10-ka bisha 7-aad ka bilaabmaya goobta la yiraahdo Laanqiciye. ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ka dhigo mid guuleysta oo midha dhala. shirkaasi ma aha shir xumaan iyo wax kale xambaarsan, beesha kaga tashanaysa aayaheeda iyo masiirkeeda. intaasaan kusoo koobayaa odayda kalaan ka baxaya. wasalaam. shir muddo uga socday beerta Ismaaciil Muuse, kadibba go'aamadii ka soo baxay baa waxaa ka kow ahaa allabariga maanta. waxaynu leenahay Allah ay naga aqbalo. intaa kadib waxay isla garatay beeshu in ay yeelato shir, shirkaasoo ah shir nabadeed. sidoo kale beelweyntu waxay isla qaadatay in ay markay tala wadaag yeelatay dal iyo dibadba in ay isugu yimaadaan. waxay haytay maanta oo laga bilaabo bishii, waxay 10-kii bishii 6-aad kuna eg 10-ka bisha 7-aad, sidaasoo ay tahay muddadu bil ay tahay bil. goobtuna waa Laanqiciye, magacuna waa wadajir. waxaa laga codsanayaa ergooyinku dal iyo dibadba inay muddadaa ku soo ajiibaan. shirkaasu maaha shir aan cid noogu tashanayno, waa shir beeshu aayaheeda kaga tashanayso masiiriga. waxaanu leenahay allabarigana Allah inaga aqbalo. tiidaneed beeshu waxay markaa halkan u taagan tahay inay iclaamiso shir ay ku qabsato danaheeda oo magaciisa la yiraahdo wadajir, kaasoo ka qabsoomi doona meesha la yiraahdo Laanqiciye, kaasoo ku qabsoomi doona bil gudaheed bishaasoo ku salaysan bisha 16-keeda laga bilaabo, kaasoo macnaha ku eegna bisha 17-keeda. beeshu waxay leedahay qurbajoog iyo qolqoljoogba wadatashi ka bacdi go'aankii shirkeeda ay isla qaatay muddo soo waday wuxuu noqday bisha gudaheeda. madashuna Laanqiciye noqotay, muddaduna waa bisha gudaheeda. beesha Muuse Ismaaciil ay ku dhigtay kadib waxa la iskula qaatay goobta in beeshu ay shirto. shirkaasna wax la yiri waa muddo bil ah, bisha 17-keedu ku egyahay, goobtuna waa Laanqiciye. sida cuqaashi hore sheegtay, shirka waxa lagu qabanayaa goobta Laanqiciye, waxaana lagu baaqayaa Muuse Ismaaciil meel kastay joogaan tal iyo dibad inay muddada soo ajiibaan, shirkana ka soo qayb galaan. allabari kadib waxaa lagu ballamay, reer ku ballamay shir aayahooda ah oo aan waxba ceeb lahayn oo cid loogu tashanayn oo aaya taliskooda ah ayay ka shiraya dal iyo dabad meelay joogaana waa ugu baaqaynaa in laga soo qayb galo beesha Muuse Ismaaciil. hadday dabada joogaan iyo hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Birca joogaan, dhammaan Muuse Ismaaciil
وحنو لنا أكسو غيب قلان نحن لقو سونا وابل ميشونا والله قعي شركة مقعي سونا وودتشر سيدا انت كبعد وايلكو يقه الرئيس سيدا يهذا الكولي رهدين وانو لقبا سيدا الله شاقينا وحاوي عند حيالك شركو واشرنا بدقليو شعب يدولتهن من دا قدور مينو لكن أضيع أوردبر لا أشر ويسكس ويسعودي الدفاع كل والقوات كينية إن شاء الله لكن واشرنا بعدين موسى إسماعيل لم يلف شو بدل يدبد وحن كور جرين إن الشركة عين سواء تجيبان وسيمك هي ميسان لا يوقف وقيب قلان هدا يمي شو جان يلح ده قبل وسمال الآن به كم ده هدا شو ماشي شو جنب كوا حمر شراء وقو باغينا يكوا بدلان شراء دمان موسى إسماعيل وحن لا أنا الشركة كانوا واشرا آية تاليس والذين باهن يهي والذين كباغي آيها كتري نيسا رقنا وحلي يري وحما تري مجري كي ما ذا بشرك وحبو كتري دونا الله باري ما انت او شيخ موسى من ذا دي اللي قاعدة يوساك يعني قابل ماشي اللي قبل الله ما يو أسلان عيا سيد الله يعني قال لك سو ورمي اما لك سو شيكي اما لك سو لك سو حاجو ذا قدون خيض واكا وحنو لانا شركة نساكي عنا وذا شربا اللي يراه ذا شركة وذا شربا اللي يراه ذا وحنو لانا هاي هورتا وابيلا يعني قانو درسة لنا هاي وانا بدقليو هورتا مركو هورو وانا بدقليو وحنو كهال لينا وشوقنا حاكي موسى او اي ادلب ذا كذلا يا باشو اي كل هايد اي كل هايد الله باري الله باري قاس مدمر كي اي باشو فديدي een haddii aad leedahay beerta Ismaaciil Muuse een waxa isla qaadatay horto beeshu inay ducaysato ka bacdina ay haddii aad leedahay shir isugu timaado shirkiina waa ka madax dhaqameed ku eelaamiyay bishaas magaciisina waa wada jir haddii aanu nahay dhalinyarada iyo qoonyahanka beesha Muuse Ismaaciil een shirkaas waanu taageersanahay si muglana waanu uga qayb qaadanayna haddii la yiri waxaanu leenahay waa shir loo baahnaa oo waqtigiisa yimi baanu leenahay Ismaaciil وحي إن شاء الله بإذن الله تعالى هل كان كوا الله بريان يجو يسود على قلوب تودن إلى هاي سود ما يو إلى هنا ينسلا كرتشينين مر كان إنت هك قد ببيش وحي قوان صتي إن شاء الله شر بيشا تدبات تبن كيدا كدي عدونا لانقعية أو دولت كما قالت عرقابا شر كاس وحوية المدة اللغة بتوابل وأي هي مناسبة تنشركة شرفت الله برقة دعاء كان عضي قبت وين عانك أي حاج موسى أي كقبتين بل وين موسى إسماعيل أنو كسو قيب قلي شرفت له أنو سوق بلي أدي أد بانو جوهم بليين هنا يجنا إلى هاي مراد كودسن يو وحي نبت قلي هذا أي كقتلين يعني يا دلك إلى هاي هو قبله أنو لو أكوهم بليين هنا waxaan la soo ilaamiyay inuu socon doono shirkaas oo la soo gabagabeeyay imika waa go'aankiisii inuu bil socon doono halkan maanta uu deewaxa ka jira shirka Muuse Ismaaciil wada jir shaacintiisa shirkaas waa shir lagu ballamay muddo maanta marka laga bilaabo bil gaaraysa oo ku eeg bisha 7aad 10keeda waxaan markaa ogeysiinaynaa dhammaan dadka ay khusayso haday qurbo joogto qurbo joogan iyo haday dalka gudihiisa joogaanba inay ka soo qayb galaan anaga laftayadu waxaan nahay beesha Carbeed oo ka mid ah beesha Muuse Ismaaciil beesha Muuse Ismaaciil waa ka dhab bilaabanaa anagu waan ku dhamaanaa waxa weeye shirkan waa ay ka tashi cidna loogu tashan maayaayahe dadka laga tashanayaa wada jir shirka magaciisu waana shirarka Muuse Ismaaciil ama shirarka Habar Yunis ba in badan bay soo soconayeen kana kuwin buu ka mid yahay wax siyaasadeed kuma jirtee masiirkooda iyo danahooda ay kaga tashanayaan ummadda kale waxa ugu baaqaya nabadgelyadooda inay adkaystaan masalaha ceer gaaban oo waa beelaha Muuse Ismaaciil baa ka mid ah oo degan ee dadku ay kula degan yihiin badanka waxaan leenahay nabadgelyada uu hal adkayo beeshana waa masalihii weynaa ee deegaanka gobolka Sanaag iyo xab iyo bahwadaagtoodi un baa meesha shirka ku qabtay inta waxaa raaca waxaa halka laga eelaaminayaa shirka ayaka talinta beesha Muuse Ismaaciil wadajir oo lagu qaban doono goobta la yiraahdo Lanqaciye haddii la yiraahdo
intaasaan la eclaaminayaa qurba joogta iyo qolqol joogtaba intaasaan ogeysiinaynaa intayada halka joogtaana go-aankaa waanu qaadanay idinkuna saasaa nagula soconaysaan wixii hadda shirka ka maqan haddii aad la yidhaahdo ujeedkiisuna waxa weeyaan shir muuse ismaaciil oo lagu qabanayo laanqiciye muddadu waa 30 cisho oo ka bilaabanta maanta waxaa la ogeysiinayaa qurbajoog iyo qolqoljoogba inay ka soo qayb galaan dhammaantood halkan allabari baa maanta ka dhacay waa xaaji muuse allabariga iyo qur-aannaqsigaana wax loo fadhiyey muddo bilah bil kalena iminka waa la iclaaminayaa bisha kale waxay ka bilaabantaa maanta oo 10-ka bisha juuna julay 10-keedana shirka shirweynaha muuse ismaaciil baa qabsanaya waxaan u wadaa dadweynaha heer somalilayn aba caalamka muuse ismaaciil waa la yaqaanaa gobolkan 2 baryood buu yahay baridii ugu horreysa somalilayn ka taagtay weyaga barida labaadna waxa weeye nabadda somalilayn gobolka sanaag iyaga u aabaa marka taanaloo ka biqi maayo baan u wadaa laakiin aayahay aan ka tashalaynaa shirkana wadajir baa la yidhaahdaa waxa ay halkan hadalkan u baxnay minka waxa weeye anigoo tix raacaya hadalkii cuqaasha ayaa maqlayseen isdaba joogay oo ka hadlayay in shir muuse ismaaciil beesha beelaha muuse ismaaciil ay qabsan doonaan 10-ka bisha 7-aad July in lagu iclaamiyo maanta halkan anigoo kaa tix raacaya waxaan iclaaminaynaa shirkaasi oo ka dhici doona goobta la yidhaha laanqiciye haddii ilaahay yidhaahdo waqtigaa la tilmaamay ee 10-ka bisha 7-aad ah ayaa halkaa loo iclaaminayaa waxaan ogeysiinaynaa markaa qof kasta oo aan hadda joogin goobtan inuu haddii allaba yidhaahdo ku tala galo inuu waqtigaa ka soo qayb galo shirka iyadoo ay jirtay xidhiidho hore oo lala sameeyey qolada dibadaha joogta iyo ragga gobollada kale ku maqanba ama cuqaasha ama cid kale oo howlaha wada ay wada hadleen waxaan ku soo gebagabaynay ama ku soo ururaynaa hadalkayagii in shirkaasu qabsoomi doono haddii ilaahay garto oo ina gaarsiiyo waqtigaa 10-ka bisha 7-aad 2022-ka cid kasta oo warkaas soo gaadhana waxaan ka rajaynaynaa inay dhowrto waqtiga usoo diyaar garowdo sida ay raggii horeba sheegeen waa shir nabadgelyo waa shir ay ka tashi waa shir daneed ma aha shir xumaan iyo khalkhal kale toona loogu tashanayo.